maanta waxaan u soo banaanbaxnay arrin annaga nagu saabsan haddaanayra wajeer sawt
dib weyn baa na haastaa. Waxaa dhacday inaan wajeer countiga annaga ay county noo tahay. County hanoo noqotee wajeer habeesweyne subcounty haddaana wajeer south of subcounty haddaana aad baan ugu dambayna. Haq wajeerka ma helna, waa ina dulmeen. Shaqa ilma noolama shaqaale geliyo, ilma waxba nooluguma qabto. Annagoo dhan baa ka dambayna. Wajeer sawta haddaan nahay ilaahay baa wuxuu na siiyey magdhow aan ka helna xagga UN-ta oo World Bank ayna siinaysa. Magdhowga asaga ahay ayaa waxaa lii dhahay waxaa lagu geyna Wajeer County. War countiga hor buu ii fuuqsadee mar labaad maan halahayga iskaga geeya. Countiga awal haraan shaqaale ilmo ooga waaye haliyaan ilmaha ugu qoryaysanay miyaan iska siiya? Countiga haddana waxay dhaheen in launchinka lagu sameeyo habeen Wajeer lagu sameeyo. Launchinka ani maqaayad waan haystaa oo martida aan ugu marti qaa meel waxaan haystaa habeesweyne waasow geesa hawsala dhahaan qabna oo jidka intana ka jira intana ka jira guryo waliba ay ku qoranta heaven in the paradise janna ay ku taalo paradise paradise oo ku taalo dheeset dheeset ayaan meesha noogu qoran guriga asaga ahayaa waxaa la dhahay halka ma jiraan iyo habaan mantuura guri waan haysanaa marti aan ku kii kalaysana aan ku soo marti qaadna diyaarad waxaa la dhahay ma soo degi karto diyaaraddii uhuru keentay midii ruto keentay kudi kartana ay ku degeen ma diyaarad kaloo ka kii kalaysan baa meesha taal waxaa la dhahay security and security waxaa la dhahay waa magaalo aan dhib ka dhicin weliga aan dhiig kama dhicin tan labaad bilo sharaf aan ka haysana maalin dhaweed waxaa dhacday inay Wajeer la tagay oo ninkii rijoonka u weynaay uu imaaday habeas weyne kaabkay la imaatay wuu noo yaal ah nabadda jiifka ayni iyo dhiisiga ayni iyo nin walba hal mar baa la istaagay horta u baan dhaa la dhaha nabadgelyada annaga number one baan kanay Wajeer county sidii la dhaha weli macalin ilmo noogu akrinay laguma xabaalin dadkii taragtada lagu xabeelay ayaa hadda la rabaa inay ninaasna diyaar uma nihin nin kaloon wax dhahayna maleh walaalahayn waxbuu uma qabno laakiin waxaan rabnaa yaynu dhaxalin dhaxalka annagaa iskale habaasweyne dhaxalkaanayaan meel kale nala dhigay diyaar uma nihin waxaynaan rabnaa xaqaynaan rabnaa intaasaan u doodahayna annagoonoon xumaan wadin annagoon dhibaato wadin annagoon wax kale wadin waxaan rabnaa waa nala baabi'iye inaan aan ku nool aanna waxayn xafiiskayna intuu ahaad launchinka uu inta ahaa maxaa yeele meelaan wax ku marti qaatay ilaahay baa isii diyaarad diyaarad ay ku soo degtay ilaahay baa isii aadamihii wax walba qaban lahaa ilaahay isii rag baa dhigilihii hoodaasaday ninkanoo kale dhigiriyuu haasta bal ninkan fiiri waa wariya shaqo ma haasto aminkanoo meelahani agtagtaagay haye maxaa anay dhibkan ku dig u hadsado ilmahayga aan inta ogaanta oogu soo daalay oo secondary bogan jaamacad ay bogan waxbana ay ii haysanin xaqaynaan rabnaa xaqaynaan u dagaalamaynaa haddaan nahay ree Wajeer south nalagama geynaayo arrintanayta Wajeer county nalagama geynaayo diyaar waa intaas iyo nabadgelyo. anoo dhinaca dhalinyarada u hadlaya
ما يعرف بالله. أنا دنيار العيار أهل العيار وكسر الدنيار هواسوينا. أرين وين أضرب نواس تاجر تاس أو كمدة تنا عش قال مرك شغال مرك الله. واي أنت هصمر نفسي ده حانش ملك سو أنجز ده ده بنتي كبعدي ده يسوع الله في محله وجه سوت بركي ما ده شقق وما هنا. حد نهاية بوجه سوت الله سوري. هذا سوجيه سوت كل إحصارته خوف إلى ورطة الله يحجملها لكن من تمام تنصب بنا بحنا حاوي أنا كحمان وذن وما لا حد ينصب دار حمان كل شيء جينا محارمنا هذا مركن الصوت جارتة فإذا الهواسوين أنت اللي كان حفيز هواسين اللي غفره هدير لانش كرينا هواسين لو لانش كرين لانش مركن لانش كرينا محارم ده أرمل حوق أورف ما هواسين اللي كشيء هواسين مركن في رصة طبعا دي شيء كرات أرر نمن عسكري جيش بكر قرعنا وكبر الفالي محاوبته الأول نمكوا يسون قد أشياء قاتل، معايرا إن ما يردن وأمين لو تقولي مركز الأولي يعني وما نركن، نينك هذا ساند هواسوين، نينك هذا ساند هواسوين إن لو تقولي مجرتا، ما الكلام وإن لو تقولي لوشة أوجرتا، أنا ما كسي، تان كلام محاو مركز الله تجرينا باشن، بالله مركز الله تجرينا ده كل أنت لو يروي، ده ده السنة اللي هايان هاي ده حكوا سبسنت أو كفاية السنة هين كودي واكن، وجارة لو لا تجرينا يا لو لا تجرينا يا لو شجرة، تا أنا ما كسي، محلنا حفيز كنت على غفرة. لانش انت لو كان جرى دتك ان سو دورن 7 تداو امرا ام سي ان دورني ام محمد رومر رب محمد دورن ام بي دتك اسكود انت انا رسودان هذا كان سفع انت ديسان انا مغالده هواسوين ان اهل الاسكال بخينن اسكو هذا لبانا وح الى ورتو ديب قسن مره انا دلن يرى انت سايان لي وما سوتي هيا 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 اذكر القادة هورتا أرنت أيدك لهري أي شيء جرب أن لقبنا خروها ذي ذكر وحوي أنا جا هدي عن هاي وجر صوت وحي وجر صوت وصو بحي وحن هن مدونين وحق أنا جان هن وحي حق أنا جان هن هنا دافن مدونين وجر وكستن سكلا أنا جان وجر صوت أنا وجر صوت وحي وصو بحي وجر صوت هنا ما ذا نحرمنا سيدا أدرت سيدا كهر أي إيوه هورتي أي شيء جن أنا جو حكر والله جن هبا حبيس كنت أكرمنا لانش كم مش أنا كرمنا يو إن إنا كبت العكر نقول بحسار ربنا حبيس كنا أنت كفرت ما شاء الله أنت أسار ربنا وح كلام ربنا ما لحم أنا ما جيت وح اللي دورت ما جيت أنا كلبي أنا أعرف أن هذا هو المكان الذي يحصل على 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 الم
anagu waxaan rabnaa waxa anaga oo xaq u leenahay inaan helno magaalo leenahay magaalada anagu waa magaalo caasimada waa caasimada Wajeer South waxaan rabnaa waxa aan xaq u helno aan u leenahay si nabadgelyo oo tartiib ah xaq anaga inaan u helno cid kale wax ka rabna malaha cidan wax ka baryaynana malaha inaan xumeynana malaha xaq anaga aan rabnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi aniga aadan raaga cabdi baa la yidhaha nin reer Wajeer South oo reeba sweyne baa nahay oday e waxaan u malaynay lixdan iyo saddex baan jiraa xaqdan leeyahay ummadooda hayna inaan qof bini aadan oo muslim saaki inaan dulannana diyaar uma nihin madaxda noo soo gashay oo Wajeer South ka shaqaynaysana ma jaafuyaynayn laakiin xaqii annaka aan lahayn yaan rabnaa diisi baan leenahay dhiyo baan leenahay magaalo dhan oo alayle la yaqaano sab ee baan nahay askartaa ina waa joogto ammaan buuxo ilaahay uu na siiyey baan leenahay ammaannimada ilaahay baa bixiyo waxaan annaka bixin karna ma aha agood uma lihin laakiin ilaahay baan ugu manaystay maalinkii Wajeer South la bilaabay magaceeda iyo maanta dhexdeeda xabad kama dhicin meesha aan degannahay deegaankayna xabad kama dhicin xabad kama dhicin waxa alla wixii oo dhib ahoo imaado intii annaka naloo imaadaa waxaana la yidhaahaa nabadgelyada raadiya culimmada inaa la diraa dowladda inaa la diraa wax kasta oo dhan baa la diraa nabadgelyada annakaa doonna ilaahayna wuu nagu guuleeyaa waa ku guulaysanay intaa waxa ii dheer
annaka waxaan rabnaa xuquuqdaas deegaanka qaxootiga dibka ku imaaday wajeer sood oo dhaawacay oo nagaaray oo nagu soo baxay oo xaq ah oo ilaahay uu noo soo bixiyay in la siiyaan rabnaa oo xaq aan leenahay inaan helno rabnaa meeshan xafiiska ina laga dhigo shaqaale wixii la qorayo inta la keeno aqoonsi wixii laga bixinayo inta la keeno qada wixii aan ku samaynayna inta la keeno nabadgelyo wixii laga qaadanayo inta la keeno wax kastana la weydiiyaan diyaar una aniga waa ka baxay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wajeer county shan sano naga horeysay oo soo dhamaatay waxba kama neeri haqaynu naga maqan yahay hadda sanad baa lagu jiraa county ay jiraa unbay war nagu taana waxba kumaysana ilaahay qafuur rixinka oo magdhowga nooga keenay ee waalbanki haddana annaka taagan baa wajeer lagayna taanoo wentiina anaka noo tama yeelayna waxaa inii sheegaya haddee ay dhacdo in wajeer lagu loojigare habaasweyna kama shaqaynaysa wajeer sabna kama shaqaynaysa xaqiiqadeeda idiin haya taa waan isku raacsanna saqiir iyo kabiir inayna habaswayna ka shaqaynayna waan isku raacsanaanakale guriga aynaha noogu imaata dowladda ayna waa joogtaa waxaan haysanaa hoteello qaali ah oo hata uhuru kayata aan ku soo dhaweyn uhuru ninka weyn ilaahay baa weyne ma jira waa ninkii u weynay kenya no hay-addan uhuru kama weyna uhuru garoonku ku soo degay way joogtaa walaalyaalow reer wajeerow deris baan nahay waxaan idinkaa garanaa annakoo derisnimada noo fiiriya idinka deris ma taqaanin laakiin waxaan inii sheegay loonjigaa meel kale ma tagaaya wantii hay-addii waxaan idii sheegaya habaasweyn wajeer sawdaad keeni waysiin meeshaad ka imaatee aad ku noqonaysiin taas xaqiiqadeeda inay haa mahad ilaah baale mahadna madaxdaale mahadda kala shicibka muuqdaale mahad ilaah baale mahadna madaxdaale mahadda kala shicibka muuqdaale nilikuwa nataka kuongea umeongea wenzangu na umeongea kidogo tu mimi naongezea kilugha ya Kiswahili nataka kuongea na serikali yetu wale tuko nao hapa na wale wakuu pamoja na ile idara ambayo inasimamia hii project ambayo inaitwa World Bank. World Bank tunasema vile wenzangu wamesema kama launch haitakuwa hapa hawa Sweden we better cancel. Afadhali canceliwe. Ikae kabisa. Unaungana na mimi? Naongeza asanteni sana. Jina. Your name. Mohammed. Yeah, Mohammed Ali. My name is Mohammed Abdi Yusuf. My name is Mohammed Abdi Yusuf. I'm a disability. So I'm supporting all the information of the community. How long will I? My name is Mohammed Abdi Yusuf. I'm supporting all community information.
and I'm disabled person. I don't go to any other place. So, and this is my office. I need all NGOs. And we don't have any effort to go to Wajir County. So you help all the all for disability and the rest life. Yes, and I'm supporting all the information of the community. Thank you. Kwa jina mimi naitwa Abdullahi Wale. Mimi ni mkaaji wa Habaswene. Mimi ni mkaaji wa Habaswene. Na mimi naitwa Abdullahi Wale. So kuna hii shida tunayo watu wa Habaswene na Wajir South. Kuna hii project ya World Bank ambayo wametupea. Na hiyo project ni kama yani 5 years. Hiyo project sisi kama youth wa Habaswene tulisoma hiyo project, hiyo inaitwa project proposal, tulipata terms of reference pia tulipata. Unaona sasa hiyo yani hii kitu yote tunajua, lakini kuna watu wanafanya yani sisi we are ignorant, you know. Yani wanadhani sisi hakuna kitu tunajua na hakuna hatujasoma. Mimi mtu kama mimi nimesoma na sina kazi, unaona, nimemaliza college na niko hapa Habaswene. So hiyo project kai ingekuja ingetusaidia sisi wote. Mtu kama mimi, mtu kama huyu sasa, huyu ambaye ni makofi yake, mtu kama huyu ni disabled kweli, yani huyu mtu hawezi fika Wajir. Hii project kama imesema lunch yake itafanywa Wajir, obviously an office station itafanywa Wajir. Mtu kama huyu hawezi enda Wajir. Na hiyo project ni haki yake, World Bank ndio imempea, lazima ikuje Habaswene, lazima yeye afaidike na sisi, lazima sisi wote tufaidike. Faidike. Ndio hiyo. Pole. بص جمال مير جتا وراح مع صوان انا جري انت بس وانا اركين في التاريخ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام you guys ready نشكره kwamba mmatoa maoni yenu ni haki yenu na mlifanya kuangia usalama, tunasema pongezi. Kile nataka kuhakikishia ni kwamba yale yote ambayo mmesema itafikia kwa ofisi zinazofaa zinazostahili kufikiwa na hii ujumbe. Nakubaliana na nyinyi, naomba msamaha kwamba mradi huu ilikuwa imetengewa host community ambao ni Wajir South, ambao ni nyinyi. Ni bahati mbaya kwamba hamuna habari, natakana mujue, maanake ni hashira katiba ya yote tunakubali. Kwa hiyo kwa niaba wale wengine tunaomba msamaha, na ujumbe utafika, yale ambayo yote mmesema itafika kwa wale ambao wanastahili. Na nataka kuhakikishia serikali inajali maslahi ya mwananchi yake, inawajali na itawasikiza yale ambayo yote mnasema. Habari hii leo itafikia kwa county commissioner, itafikia kwa regional commissioner, itafikia kwa PS wetu, na itafika kwa mheshimiwa Matiangi, Dr. Matiangi mwenyewe pia. Kwa hivyo naomba na murudi salama, mkijua kwamba ujumbe wenu umefika. Hii mradi wa serikali, hii mradi ni wenu. Mashaallah. Hii mradi ni wenu. Mna haki ya kujua kama tumekosea. Naomba msamaha. Kwa hiyo ni lazima mjue ni nini kinakuja na kinaendelea. Hii ni haki yenu. Na hatuna kuendesha mambo kwa giza. Mchana wazi na hadharani. Hiyo ombi leo tumepokea na itafika. Bwana DC. Iko swali? Boss.
Mheshimiwa, there's been reports that Habaswein in terms of security is lacking behind. That's some of the reasons why the project has been taken to Wajir. Do you concur with that information? No, I don't concur with it. I'm the chairman of the security here. I'm the person responsible for it. I can confirm to you without any contradiction that Habaswein is one among the most peaceful areas of this country. Yes, and it has that history of peace. Yes, it is the most peaceful area. I think even more peaceful than Wajir. Yes. Okay, on the grounds that this project has been shifted from Habaswein to Wajir, like the offices in Wajir, on the grounds and because of security reasons, are you willing to write a report or talk to your seniors to confirm that Habaswein is peaceful? First and foremost, we are not sure even whether it has been shifted. To be honest with you, we have been kept in the dark, all of us. It's unfortunate that even myself, I'm not aware of what's going on, much less even the people themselves. Okay, there's a high probability but that... What I can assure you is that the message will be reached there, and soon we are going to get confirmation whether indeed that's what actually happened or not. But I can confirm to you that the government will respond to you appropriately. Okay. And this is your right. Thank you. Okay, thank you.